waxaan la iska qabta dumaro kaasoo kale iska qabta oo meel iska dhigaan u leenahay walaalo waan uu hadlayna kuwa dadka bukaan iska qaban adu maxaad nagu istaagsay hal waxba kugu daraya halka waxaan kugu daraya wax weeyaan maanta haddaan hindo wacanahay oon rabo inaan waddankan aan deganay aan saareeyo inta xun oo kaliyanka sheegaya sida aad adiga oo inan ajahnabi naga kaa qaba ah aad doonaysid inaad soomaalida xaar burushle saa u mariso hadduu inaan soomaaliya xanuunsaday ina soomaaliya soo xanuunsaday oo walaayaanu dhigaa oo aabbahaa fiican yahay xabadda xanuunsanaysa inaad soo qaadato ood meeraysiisa xabadda xanuunsanaysa oo soo bulshada soomaalida ma wax la tusayo ma cadnaan baa tusayo bulshada soomaalida miyaanay wax xarig kale lahayn miyaanay sharci lahayn iyaka damin aduma waxaatay booliskii aduma waxaatay isku duwayihiid ee dowladda aduma waxaatay xiriiryihii so waxaanad ka xanaaqsantahay codka aan leeyahay ma aha cod baan leeyahay meel dheer gaadhayshaqadu hadday qaban way walaal anagu codkayaganulaaanu ka saarayna hinda wacane walaal adigaa qalad ku jira ee dib iskugu fiirso bulshadaada quranka inay qarsadaan sidii weligoodba loo qarsan jiray ayaa doonaysa in bulshada quranka qarsato ogoray waa bulshadaydaogoray hinda wacanay dadka waxaa jeceshay inaad afka waxuugu ridid inaad arkowde si fiican inta yaraydeed walaalo de waan kuleeyahay bulshadaada adigu maxaad u difaaci weyday baan kuleeyahay waana bulshada marka aanu iska hadlayna waa bulshadeedii baan kuleeyahay anigu bulshadeeda waan usoo taaganahay qudhankoodna waxaan doonaya inaan soo saaro oon banaanka soo dhiga walaalo xaar burusho kuma burusheenayo waayo dadkana tusay waa bulshadeedii unbaan tusaya bulshadii unba weyna dadkaadi jimose adini cadaanaaba ku qabo soomaali waaba ka tagtay adi falanqayntiisa maxaa kaa galay na waa dadkaygii baan kuleeyahay de ogoray maya de nin cadaan haduu xun yahay xataa waa ka tagtay nin cadaanaaba guursate adiyaa ku dhahay falanqay waa aniga u taagana u dagaalamaya bulshada may jimose adiga dee fiiri nin cadaan fiiri nin soomaali fiiri nin soomaali qurankiisu waaba ka tagtee nin soomaali qurankiisu waaba ka tagtee waay aad burash xaalle ugu dawoltaa oo u dawo falanqayne deganay walaal qaali dhegeyso sugsug jimos halmar jimos may su-aal rabe inaan ku weydiiyo adiga ninka soomaaliga aduu xun yahay waaba ka tagtee nin cadaana ku qabee waay aa burash xaalle u marinaysaa degan wiil keliyaatay guursatay gabadhu somaldegeyso walaalay qaldadka dhegeyso dhexdhexaad meesha ka noqo laba hablo da walaal ishaysatay may hablo eeg shaydaanka iska naara hablo waa hablo walaalaa dhexdhexaad meesha ka noqda waa hinda iyo jimos degan wiil soo cadaana gabadha guursada waa gabadh soomaaliyeed okay caadi iska dhiga waa gabadh soomaaliyeed nin kaliyo cadaana ka guursatayeeg h
هل مرة هلا بليز هل مرة هلا الميرا نحن والله نجاي مسيرة إذا وعم بلا الميرا هلا سوداء بليز هيا هل مرة هني لحظة بس هذا مرة هل مرة هني لحظة جيم وسمي ما قشطة ده وراها ده وراها بس كل خبر وراها ده كعم هلا قلت هاجنا مالي أنا وانا سوبيا أما ليس كقر هلا ما هو بينا هلا قف كمركو هلا يا هكسر أو بقول هكسر ما ينهكسر نحجرينا قف مركو وركي سد ما